أيه؟ قلبك كما بحي سيدي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب كذا قال لي سودو ولا سودو ولا فيديو صفر الله ضيع صوت سودو هدات هوري إلى سعودتنا أجي هذا وماستاي أم كي تفضل برادر. برادر ودوا أسد جبران إن داوس ما شاء الله marka insha Allah la socodona asxaabta asxaabta safar dheer ka bacdi socod badan ka bacdi waxaan soo gaarnay ma sha Allah meeshii aan ramlay meeshana ay ramlayna meeshan waxa inkastoo maanta ay maartay roobna iska daay hay MK alxamdulillaah ilaahay wuxuu samad keenay meeshii aan ramlay loo teeshinki turjaya mid ci waakasa ma sha Allah haddana waa kana xil gobro roobna soo dhawayay aad iyo aad meeshan quraanta waa meel aad iyo aad u qurux badan kultuba arki doontiin video laga soo boobo ama hees laga soo boobo doona maarag si aan soo wado hadda ay soo wada sidan waay arweena noo kan qalbkiisu wataa xirnaaya MK ayay ka warramaanta jawigan iyo meeshan iyo muuqaalkeeda maadaama beri badan aad ku jirtay maxallahay wallahi meel gobola imaanay rajaaya keela soo baxna buurdaay imaanay alxamdulillaah meeshan jawigu soo ujeedkiisa u qorxoon yahay sayf baa kala mashallah salaad ciid inta lagu imaada dadka keel ama milis buuxin ka qaado inta imaadaan mashallah soo marka alxamdulillaah aad iyo aad aad iyo aad arabeen waa ka soo baash sidiyarsanaaya maanta waxa waa fiidiyogan lama kala arin fiidiyo wuxuu noqon doonaa ya jiniyaash waaweyn noqon doonaa maasha allah xaggaasna waxaa ka socota fiidiyogii heesta yaxye hunter run ahaantii asxaabta maanta meeshan aad joogno oo jidin hadda yaxye meeshaas wax ku duubanaya meeshan maasha allah waa meel aad iyo aad u qurux badan intan hadda waxaa lagu duubi rabaa qaybtii labaad maadaama qaybtii koowaad ugu soo duubay hadda waxaan kugu duubayaa qaybtii labaad oo maaragtay heesta marka waxa waaye inta ay lagu soo gabagabeeyo maanta rajinta insha allahu tacaala afta haddana waxaan wadnaa qaybta saddexaad ee fiidiyoga maanta aan duubayno waa u joodiin arrimaheena the one and only cameraman editing maxaalaay youtuber fanaan ayaa hawshan maanta wada arrimaheen waxa wadana waa dareemi kartay maasha allah fiidiyo qurux badan oo editing lagu soo fariyareystay injineyash waaweyn injineyash waaweyn jiniyaash waaweyn ee isha duubdoona insha allah heestanna waxay noqon doontaa heesta the one and only aniga horta mar qof kuwaada adi faca way heesa ma heesta maya aniga ani funtu tuwanka soo wada brada maxaa waa mar jooga tuwanka ku dha tuwanka ma dhaada okay heesta waa heesta aad iyo aad tiktokta
special ma heesaha meesha wax ku gudbo TikTok waa waa u fiirsadeen ah ya TikTok ta la isay ani hata mujida aya goro goro ee aqoonin meesha waxaan la budurjaya budurjaya ma ciidi oo kale meesha aan loo imaado dad sudur jooga jira sudur oo kale ala shaar wini guud aan imaan meesha isma hadii la dhiraada wallahi wallahi wax ma laga qabo karo afadaad dadka dooda jooga caadi waayo sawirka inta ka daawanaya hadana waa kuwaana ayaga soo socdaan bal akhbaartooda ayaga wareysanayna waxa sheegayaan dadku siiriin jooga wani kuma ka hor u baaqan هاي محلدين waxaan dhihi lahayn baa waxaan waayo alle taxal fiidiyo hadda wal soo duubay alle iskuna faan alle iskuna faan waxaan ku heestin hal heesa jaclaan jiray heestin ila ma soo maqan tahay kale soo fartum bulbular ka heestay qaad fartum bulbular ka ani ida phone wan ka waayo az jibraan hal ciyaar loo gali ots marniye ya duyadan ayay qalbiga kama baxay sidee waxaad tahay jabkaygee jabkay macnaa guddarada ma tahay tukma aan guddarada ay halka ciyaartii igli ciyaarta sida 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 ta sida ay asxaabta jow macana ma tahay la jow ani aan horta milisi wax badan jooga ma sha Allah laakiin meeshan ma tahay maad hadda ku taqaan waa markii ugu horeysay yaa u duceyna ilaa ilaahay ku sakow dadka ku keenay u duceyay oo sudruju waa ma sadaa yaa ah ma yaa dhamaatiin eh saaf dhamaatiin soo kala laakiin loogada ninkii oo wata ninka waa armeen ninka meesha soo dooqay ma yaa aad iyo aad iyo tawana asad waa asad dama aad iyo aad asad en orta en aan ku qorsiyo en asaab haa jiga aniga lamida oo sudruju gaad waan wali meesha hor u imaanay waxaan dhihi lahaa bilixsaanig intiin wadda ku laabanin meeshan imaada xataa sawir ku gala fanaankii hantare ku heystaan oo heesii saad soo duubay odaga daawana daawada daawada odaga se ku heystaan kaatu tumbe saata numero ya
asxaabtadan waxaan duubaynaa qaybtii afaraad. Waxaan imaanay magaalada Kuala Lumpur, aan ku soo laabanay. Meeshaan hadda aan joognana waa KRCC, labada dooqantaana oo kuwan. Meeshaan aan ku duubana ujeedin armeen iyo xiyo oo filimka duubayaan. Amkina waa kan. Amki ay? Wada shay. Amki xarifaankaas fiirino, kamera si loo duubayo la yaab yahay macnaha. Marka asxaabtayda maanta intaas imaaratay ayaan kusuusaasab soo gubagabeynay fiidiyogeen insha allahu tacaala. Kolta waxaan fili doonaa insha allah inaan ka heli doontiin fiidiyogan. Haddaad igu cusubtaa si markasta aan kuulu waramaayo subscribe saar.